reer awowgay waxa aan ka codsanaya oo aan ku guwaabinaya in ay ninkaana la dhisaan. Waxaan aad iyo aad idinku maqaldaqayaa soo dhaweynta qiimaha lahayd ee aan nagaga hortimaadee 20 kilomitir. Mahadle, waxaan u mahadcelinaynaa Ilaahay wanaag waaxidka ina abuurtay, baa mahadda iska leh. Waxaan kale u mahadcelinaynaa shacabka sida fiican ee hagarta leh noo ajiibay munaasabadan sharafta leh. Xisbiga horta waa horseed, muxuu horseed ka yahay xisbigu? Horseed waa horseedaha barwaaqada, horseedaha nabadgelyada, horseedaha wax walba. Waxa weeye, aad baad u mahadsan tihiin shacabka. Waxaan u mahadcelinayaa shacabka Baraarug iyo shacabka Horseed. Waxa weeye, aad baan idinka mahadcelinayaa soo dhaweynta wacan ee waxa weeyaan aad qabanqaabiseen. Waxaanu doonaynaa in aanu beddelno habkaas in laga guuro oo reer hebel iyo reer hebel laga guuro. Waxaan rabnaa inaanu ka guuro waxa sidaa daraaddeed reer awowgay waxa aan ka codsanayaa oo aan ku guwaabinayaa in ay ninkaana la dhisaan. Malaynayaa aad iyo aad baan inaan idinla kulmo oo arrintiina ay sortaago awowayaashee, aad baan ugu faraxsanahay. Mar labaadka waxaan aad iyo aad idinku maqal daqayaa soo dhaweynta qiimaha lahayd ee aan nagaga hortimaadee 20 kilomitir. Aad iyo aad baan mid ka weyn waana filayay. Wax la yaab layguma aha, waan filayay iyada iyo mid ka weynba waan filayay in laygu soo dhaweeyo, waayo wax badan baan gobolka soo wada shaqaynay. Dhallinyaradan imikay soo dhaweysay dhowaan baanu isbaranay. Waxaa laga yaabaa inaanan aqoon badan bay lahayn, laakiin raggii aanu isla soo daalnay way noo dambeeyaan, way joogaan. Waanaanu sarki doonaa ilaa berito haddii aan la yidhaah. Waxaa idiin sheegayaa annagu dee hawshan u nimi, idiin sheegi mayna waa ogtihiin. Berito waxaa jira madax taabashadii oo inuu nimi deberita iyo nin walba wuxuu dad keeni karo, baynu isugu imanaynaa garoonka. Wax badanna ciyaarna way dambaysaa, ma aha intan maxaa la yidhaa ciyaarta siyaasadda ee aynu gelayna ee inaga horeysaa, ma aha intan. Intan waa intii u saalanayd tartankiibaa iman iyo ololayaashii iyo waxaasoo dhan. In badan baynu wada joogi, in badan baynu isdhex joogi, in badan baynu danaheenna ka wada sheekaysan. Marka waxaan rajaynayaa berina in Ilaahay guul noogu dhameeyo, inaan meesha isugu nimaado. Mar labaad waxaan ku soo gabagabaynayaa anigoo aad iyo aad u xoojinaya inaan idinka mahadnaqo waqtigiina siiseen inaan 20 kilomitiriga hortimaado aan igu soo dhaweysaan. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Ula soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.